maalinta haweenka, maalinta macalinka, maalinta deegaanka, maalinta cunada ama maalinta biyaha. Intaasiba kuma saabsano muuqaalkan, balse wuxuu ku saabsan yahay maalinta mowtada ee dalka Mexico. Maalinta mowtada ama meedadka oo sidoo kale looga yaqaan dalka Mexico, Dia de Muertos, waa caado soo jireen oo dalka Mexico ka jirtay 3 qarni ka hor. Waxayna asal ahaan ka timid maalintan xadaaradihii hore ee ka jiray bartamaha iyo koonfurta Amerika, gaar ahaan dadka asalka ah ee labada Amerika ee loo yaqaan Aztec. Waxay sidoo kale maalintan ka jirtaa qaar ka mid ah dalalka dhaca koonfurta Amerika, Mareykanka iyo dalka Filipiin. Laakiin aad ayay u yar yihiin dadka ku sugan dalalkan ee xusaan maalintan. Xuskan wuxuu ka qabsoomaa dalka Mexico 31 Oktoobar, 1 November iyo 2 November. Waxayna xusaan maalmahan dadkooda geeriyooday ayagoona aaminsan in ay soo laabanayaan maalmahan cayiman. Waxay aaminsan yihiin in caruurta mowtada ah inay dhulka ku soo laabanayaan 1 November, halka dadka qaangaarka ahna ay soo laabanayaan 2 November sanad walba. Dadka Mexicaanka ah kuwooda Kristaanka ah waxay u diyaar garoobaan xuskan ay ku xusayaan dadkooda geeriyooday. Ka hor xuskan suuqyadu waa kuwa saxmad badan, waxaana la moodaa dadku inay u diyaar garoobayaan maalin ciideed. Waxay suuqyada ka soo iibsadaan cuntada macmacaanka si ay u bixiyaan marka la gaaro xuskan. Sidoo kale waxay qurxiyaan oo ay nadiifiyaan qabriyada dadkooda, kamana sinna dhanka quruxda qabriga ay qurxiyeen qoys qaniya iyo qoys faqri ah. 2016 ayay ahayd markii ugu horeysay ee wadooyinka magaalada Mexico City lagu qabtay isku soo baxa loogu dabaaldegayo maalinta mowtada. Saraakiisha ka shaqeysa howlaha dalxiiska ee dalka Mexico ayaa sheegay fikirkan ah in jidadka la isugu soo baxo marka la gaaro xuskan inuu ka yimid muuqaal ku jiray filimkii James Bond ee Spectre, kaasoo lagu jilay magaalada Mexico City. Muuqaalka ku jira filimkan waa James Bond oo qof sharwada ah ku dhex eryanaya dad wadooyinka dabaaldeg ku sameynaya oo dharka ay xiran yihiin u ekeysiyey qalfoof. Ujeedka ugu weyn iyo sababta loo ogolaaday in dadku ku dabaaldegaan jidadka marka la gaaro xuskan ayaa ah in lagu soo jiito dalxiisayaasha. Laakiin dhaqan ahaan maalinta mowtada waa mid ay qoysaska ku xusaan meel ka baxsan magaalada, sida inay booqdaan qabriyada. 2 November ayay dadku si toos ah u bilaabaan durbaan garaacidda iyo xusidda dadkooda geeriyooday, waana dabaaldegga ugu weyn ee ka qabsooma dalka Mexico. Agtoodana kama ahan maalin murugo, balse waxay u tahay maalin dabaaldeg oo ay isguduunsiiyaan hadiyado. Waxay aaminsan yihiin qofka marka uu dhinto inuu aado meel ay u yaqaanaan Mictlan. Marka la gaaro 1 iyo 2 Novembarna la furo iridda iyo albaabka Mictlan, kadib markii la furo albaabkaasna uu qofkooda geeriyooday dib ugu soo laabanayo. Waxay kaloo aaminsan yihiin in qof walba uusan awoodin inuu dhulka ku soo laabto. Waxayna yiraahdaan waxaa shardi ah qofka soo laabanaya inuu xasuusan karo wejiyada qoyskiisa. Marka ay qoraxdu dhacdo ayay isugu tagaan qabuuraha, waxayna damiyaan nalalka oo idil ayagoona shida shumacyo, waxaana qabuuraha yimaadaan caruur iyo ciroolaba. Waxay aaminsan yihiin qofka dhintay marka uu dhulka yimaado inay kula kulmayaan qabrigiisa, isla markaana ay habboon tahay inay guriga xaflad ugu dhigaan. Marka ay ka yimaadaan qabuuraha, waxay guriga ugu diyaariyaan xaflad soo dhaweyn ah. Waxay ubax oranjiya ku daadiyaan guriga hortiisa, waxayna aaminsan yihiin inuu ubaxan guriga ku soo hagayo qofka meydka ah ay xafladda u dhigayaan. Waxay u diyaariyaan cunto kala duwan, waxayna miiska cuntada u saaraan sharaab ama cabitaan qabow, waxayna cuntadu isugu jirtaa midda uu jeclaa qofka inta uusan dhiman iyo mid gaar ah oo maalintan oo keliya la sameeyo. Haddii uu yahay qofka xafladda loo dhigayo, cunug yar waxaa loo sii diyaariyaa sida nacnac iyo buskud. Laakiin waxaa xusid mudan marka ay qoraxdu soo baxdo in ay dhammaan cuntadan cunaan qoyska. Waa maxay cuntada sideeda ah? Aaway qofka aan casuunay? Miyuusan wax cunin? Su'aalahan lagama ogolo in laga dhex maqlo guryaha ay xafladda noocaani ah ka dhacayso, waana mid ka mid ah dhaqamada iyo caqiidooyinka yaab kale ee ka jira dunidan aynu ku noolnahay.